أنا waxaan ka soo jeedaa laasqoreyna gabar reer laasqoreya baanahay laasqorey dekedeeda ruush baa dhisay haddana ruush ma joogo ee dekedaha Soomaaliyana waa dekeda ugu quruxda badan una fiican marka waxaan leeyahay anigu maalgashido maanta ruush ma faa'iidin laakiin si anoo gabar warsan galiya aba ka faa'iiday kuna faanaaya quruxdeeda iyo dekednimadeeda marka qof walbi isaga bari u haraaya isaga ku faani doona isaga ku noolaan doona marka anigu sideedaba maalgashida waayay arag baan u ahay waxaan eegaya marka inta maalgashi uu ajnabi ino sameeyay oo inagu maanta ka faa'iiday marka saa darteeda waxaan leeyahay anigu waa raacsanahay waan taageersanahay gabar guudaliye ida gornimada waa waxa dhulkeena u gaara oo layna ku gartaa yeyna noqon dadka mar walba madaxweynahooda aragtay markuu xilku ama si dhamaanayo مرة بعي ugu abaal guda oo aanan u yeelan wax layna ku garto dadku inuu madaxdooda u caayo marka halkaan waxa lay rabbi ha laga cabsado dhamaan waxaan halkaan hambalyo iyo bogaadin iyo farxad wadiraya umada reer Soomaaliland maxaa ku halkaan markaan ka gudbo runtii wax walba oo la arko ama hadda jira kulli ummadi bas sibay u aragtaa qof bas sibo u arkaa marka runtii xaqiiq markaan ka hadlo wax la yiri hadii deeq ilaah ku siiyo daruuraha haduu ku geeyo dushu ka eegaya duca la yabo xasada wax kasta oo maaragtay maanta reer Soomaaliland ka jira dalka waa erega weeye duca la yabo xasada waayo maxaa ku raadayay dad badan baa ka fadciliyay qofba dadba si uu arkay dhul baa kacdooyin laga sameeyay laakiin se nimcooyinka rabbigay bixiyo lama arko haddaan tusaale yar soo qabto oo nacam reer Soomaaliland soo qabto markaynu ka hadalno dalka carabta oo sideena muslimka oo sideena dad wanaagsan oo sideena dad qurux badana wixii degan yihiin saxaro xoolo ma leh dhir ma leh roob ma leh wax alla waxay leeyihiin ma jirto madaxweyne ma leh qof ay jecel yihiin oo doortaan oo wada wadaan oo arkaan ma leh waxa u ah ka qarna qarna waxa u ah boqor nin jecel iyo nin neceb iyo nin midna aanu arkayn wax leeyahay ummadda reer Soomaaliland halka waxay ku gaareen oo caalamka iyagoo aan intaa lahayn xoolo ma leh waa ku celinayaa oo roob ma leh oo bad ma leh bad way leeyihiin laakiin waxay ku nool yihiin waa saxaro xoolaheenna u xoolaa maxaan ku iraadayay roobkeenna u rooba dhirteenna u dhira laakiinse wax alla waxay ku horumareen oo caalamka kula tartamayaan alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilmahaagu markuu saddex jir yahay waxaa lagu ababinayaa markii uu maaragtayay oo ababayo lagu ababinayaa alxamdulillah rabbil caalamiin hadii wax yar ilaahay siiyo ama wax weyn siiyana maasha allah tabaarakallah marka waxaan leeyahay ummada reer Soomaaliland waxay iyagu haystaan wax gaar ah oo ilaahay mooyaan cidina bixin karin waxay haystaan shidaal waxay haystaan roob waxay haystaan geedo waxay haystaan xoolo waxay haystaan waxaanu leenahay shidaal waxaanu leenahay xoolo waxaanu leenahay tikleynta deeq ilaahay bixiyo waxaanu haysanaa nabadgelyo gaar ah oo cid haysata aanay jirin waxaanu leenahay xurriyadda qowm وقف بالحرية دي سو كوس كارسن كارو مدحوينها هدي أنت هاك جدبة وحنا يا هاي شعب كريم الشمال الآن يأنا النقم مدحوينة شوغا يا مدحوينة صاصرة يا مدحوينة تجي كبر جود الله إذا قرد مدو واحد ركيا نالنا واحد ركيا نوقار الله ينخو قرتها مدحوينة هلا دورتي oo shacabku ilaala raasal casayr ilaala asqoray codka muuse biixii ku soo baxay ama siilaanyo ku soo baxay ama madaxweyne Soomaaliland oo dhan ku soo baxay intaas waa u dhaxaya
عدن كجترين ماله عدن حرية دي سقط دوران ماله عدن محاكو إرادة يي أنا قارن دورشلو ما يجترتو مركو حلاي رشمالان مرول بهرتو أمر لبروان وإن هرت إله اللهم هدمقا وأنا مرهش مالاً أجدان إلى هاي وحجارة إنسية وأنا مرهش مالاً أجدان مدحونها إيه جلفتوا دين الدرسادين إن كان صادين إن كرسي فرنسية ما أنتوا حنور الله أنا ومركع عن إيجو جمهورية سومالان أما درسية ده أوكلة أما وحجابة ده تذكر قريب ماركتي اللي أقانص بعم هاي سنة شانت صنع مدحوينها صهيو عشور تقررين ايو افشانت صنع مركي دماتو وحوكو كان بين قرية انت عشور تقررين ايو وحوكو كان بين قرية لحدن ايو اللح قف وكليا سمان لان تبين مليان حدي دورش اي ربطو اني كقبتو وحا قاريسا وحي قاريسا انت قفر هير سمان لان كل حنال بي دورش داسو ماركتي دقالي هيدو قارية ماركا ماانتا هادل كان ايو كعضون كان ايو هبل محو جعليا هبل محو ربا دي مدحوينو هو هوغان وح الله وحي ماركا إساق الله أمر إدمضاي دي قون تيسو هدي قارسيسو كرتي ديسو هدي قارسيسو محاكو إرادايا تعايل كيسو قارسيو waayo markuu qofku hindiso meel wax walba hindiso waayo waa jacaylka ummadiisa maanta inuu horumar gaarsiyo de jacaylkiisa ay noqotay jamhuuriyadda Soomaaliland inuu u doono aqoonsi isagoo gacanta ku haya midalba wuxuu jecel yahay isagoo aqoonsi u raadiyo ummadiisa orodka iyo xiqinta iyo soo jeedka waxa keenay qofka shakhsiga ah ummada dhan oo reer Soomaaliland inuu meel gaarsiyo markaan waxaan u arkaa sideedaba ummada reer Soomaaliland anigoo ka hadlay nacam hadalka iyo sidii aan sheegay social media oo jinbi isu bedelay aan maalin hore ka hadlay social media ha kan hadan waxa ku insi kuma tilmaami karnaa jinbi aan ku tilmaami karnaa waxyaabaha ka socda social media ha waa waxyaabo maaragtay hadan ummada loo soo diray shacabkii doortay ba maanta dib u hadlaya شعب كي دور طيبة ما أنت دبو عبناية شعب كي دور طيبة ما أنت دبو هباراية مركا أمد والبي وحي هورو مركو قادا وحي ميلكو قادا مسؤولك يوه أمد يسا أوك عانت هايسا مركا دور سمال الله وحن ليا هاي مر لبادي مر صدحاد وحاد هلكا كسيو قارتين نبدا أو دي مدى ديرتين وحاد هين محين هلكا كسيو قارني محان كورا دا براراها اللي قنو لي هاي شعبي مدحوينه شعبي مامل كذا مدحوينه هو حكوف فديا عود كينا كحجيك هو حكوف فديا عود كينا وسيرد هو حكوف فديان عود كينا برلمك هو حكوف فديا عود كينا أنت أمرك هو عود كينو حكوف فديا دي أم ملاين معايو خير سمال الآن هذا الباء إنه معركة كعذاب باتر هذا ندي هذا الباء إنه محاكور هذا يو إجي هاي marka rabbi ha laga cabsado arintan hadalka oo buuqa oo dagaalka ha lagu bedelo alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaas mar walba wax walba markaas ay hagaagayaan in ilaahay loo mahadnaqo marka maanta halka Soomaaliland mareeso waxaan jeclaan lahaa tastuuka in dob loo furo 6300 qol lagu xireysto wixii cashuur laga guraayo maalinta doorasho jirto loo qaybinayo maanta garowe dadn macaluul buuca u baqtiyaa oo waxa dhici karta qabuurta maanta la hoganaayo in dad macaluul u dishay xalayna wuxuu maraysay campaign ku wuxuu maraysay 300,000 oo dollar ba halkii shakhsi maraayay marka inaan ilaahay idin ka yeelin in beer deeqo ilaahay idin kama yeelo reer Soomaaliland oo doorashadiina ka fikira hadda mid fiican iyo hadda mid kale hadhow biracay ilaahay idin la soo bixi lahaydeen maxaan ku iraadayay waxaad ka fikirtaan doorashadan maanta la idin ansixiyay waxaad ka fikirtaan maxaan ku iraadayay horumarkii aad 32 sano ka soo fikireysan aad dhisaneysan ma baan leeyahay marka waxaan leeyahay maxaan ku iraadayay anigu mar walba oo waxaan ahay ummada aan ka mid ahay
مر والبلا الحمد لله رب العالمين كنا أبابنا صحدا إن مر والبلا إله يوم هذا نقان أو جذا وحجار كإله يسوع مال الله نسيء قف كشني يتبين ترك أن شني يتمم سنة مركو يجرا سلعة دكوا واجبت قف كرير يسوع مال الله شني يتبين مركو يجرو حرية دي سق مدحوينا كست أو دارا كرو دكوا واجبت مرك كرير يسوع مال الله وحليه هاي الله هيدن بركيو مرك الدولة دا شعبك مر والبلا وحربينا شعبك الله الله وايو مدحوينه dalal badan maanta Soomaaliland Ethiopia kaliya uma soo jeedo waxa uu soo jeeda Mareykan waxa uu soo jeeda Ingiriiska waxa uu soo jeeda dawlado badan aan tiri karin waxay intaas oo dhan ugu tartamayaan oo maanta u jecelaysanayaan waa nimcooyinka yaala nimcada taalana qof walba adigoo saasad ka dhimanaysa marka hadalkayaan badine waxaan leeyahay nimcada hala arko reer Soomaaliland nabadgelyada Ilaahay siiya nimcada Ilaahay siiya marka mar walba waxaan ku soo ku baraarujinaya qof walba reer Soomaali ka mid ah inuu Ilaahay markuu saaxanaayo uu mahadnaqo madaxweynayaasha in cayida laga daayo ee kii tagay iyo kan jooga iyo kan iman doona dhaqanka madaxweynaha caydiisa in la joojiyo waa ku celinaya mar labaad gabar guudaliye ida gornimada waa waxa dhulkeena u gaara oo layna ku gartaa yeyna noqon dadka mar walba madaxweynahooda aragtay markuu xilku ama si dhamaanayo mar walba ay ugu abaal guda oo eenan u yeelan wax layna ku garto dadku inuu madaxdooda u caayo marka halkaan waxa lay rabbi halaga cabsado adduunka maanta hadaan hal shay kala bayr waxay u dhaxaysaa wajaale iyo boorame wajaale iyo boorame wadada ka kacda oo xamar gasha Soomaali medicine waxa siyaad bare medicine laakiin se wuxuu galiyay maalgash waxa dhisay talyaan iyo ingiriis waxay ahayd fikir qof Soomaaliya oo madaxweyne ka yimid inuu wadada inta leeg hadii boqol dambo qarni ee Soomaaliya joogto wadada iyo wada u dhawtoona ma dhisteen anigu mar walba waxaan jeclahay ilaa jiil walba saasu kaga tagayay dalka maalgashi dalkuna wuxuu dalku noqdaa isdhexgal iyo maaragtay maalgashi marka fikirka maalgashiga ah sideedaba maanta hadii yimaado Ethiopia Mareykan haduu yimaado dawlad walba waxba soo kordhinaysa dawladan faa'iido keenayna ma jirto dawlad walba faa'iido keenaysa wada hal la sameeyo dekad hal la sameeyo anigu waxa ka soo jeeda laas qoreyna gabar reer laas qoraya baanahay laas qoray dekadeeda ruush baa dhisay haddana ruush ma joogo ee dekadaha Soomaaliyana waa dekada ugu quruxda badan una fiican marka waxaan leeyahay anigu maalgashido maanta ruush ma faa'iidin laakiin si anoo gabar warsangeliya aba ka faa'iiday kuna faanaya quruxdeeda iyo dekadnimadeeda marka qof walbi isaga bari u haraaya isaga ku faani doona isaga ku noolaan doona marka anigu sideedaba maalgashida waayo arag baan u ahay waxaan eegayaa marka inta maalgashi uu ajnabi inoo sameeyay oo inoo inagu maanta ka faa'iideen marka saa darteeda waxaan leeyahay anigu waa raacsanahay waan taageersanahay.